waxaan u malaynaa shalay ayaan shir jaraa'id ku qabanay waana faahfaahinay ee haddana waan ku celinaynaa ee dhulkaasi wuxuu ahaa dhul ee ciidamadu qalabka sida ay lahaayeen ee sidaad la socotid ba intuu dowladnimadiina ay burbursaneed oo dawladdu aysan xoogaysan ayaa dadku si ashwaaci ah ay isaga duubteen meedadka ee oo aanan yaani waa taqaanaayo qofka muslimka ah gurigiisa inuu joogo ayuu jecel yahay si la mid ahna markii uu qabri la geynaayana guri uu ku waaraayo oo waqfi ah ayay ku fiican tahay marka dadka duruufta ay rabtaa ku kalifto meeshaas waa meedad badanaa lagu duugay dhulkii asaga ahaana dowladdu way u baahatay markay u baahatayna haddee anaga dad muslimiin aan nahay dadka muslimiintaan waxa fiican wax walba ay qabanayaan in ay shareecada islaamku ay waafajiyaan baahida dhulka loo qabay iyo maaragta culimadii soomaaliyeed muddo rog rogaysay in arrinkan iyo faa'iidada ummadda uu leeyahay iyo in qubuurahaasi maaragta la wareejiyo meel kale loo wareejiyo ay ahayd ayay maaragta ummadda soomaaliyeed ayay u sharxeen diiniyan kadibna dowladda soomaaliyeed waxay sharaxday iyadana laba waajib mid waxa waaye horta dhulku inuu ahaado dhul loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan anaga wasaarad gaashaan dhigahan baahida dhulka noo keentay waxa waaye in ay lahaadaan dhulku uu lahaado ay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ay lahaadaan labo ciidanka khaasatan ciidanka badda Soomaaliyeed uu lahaado beledyada ama maamulka gobolka Banaadir wuxuu sharxay waxa waajibaadka oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay maaragta uga aadan oo ah in meedadka ama qubuurahaasi shaqooyinka loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed markay la baxayaan qabanayaan inay free ugu qabanayaan meeshii la geyn lahaana inay siinayaan waajibaadka dowladda ka saarnaa oo ahayd in dadka shacabka Soomaaliyeed ay helaan berin amaana oo ay geystaan maxaa la dhihi jiray qubuurahooda oo waqfina ah ayay aada ugu dadaaleen maaragta waana socotaa shaqadii iyada ahayd sidii loogu talagalay in u socotaa oo loogu maaragta ugu wanaagsaneed ee loo maareyn lahaa ayaana loo maareeyey waxaan rajaynayaa in meeshaasi ay arkaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ciidankoodii badda ku shaqeynayo difaac baddooda loogu shaqeynayo wiilashoodii mustaqbalka baddooda difaacay kooga shaqeynayo muurahooda ay arki doonaan waxaa iska jiraayo dad badan oo warxuma tashiil iyo umadaan inay marin habaabiyaan u joogaan caadan u ah shaqooyinkaas hadafkooduna uu yahay inaan waxba hagaagin oo Soomaaliya ay sidaan isaga sugnaato dowladnimada iyo sharcigu uusan shaqeyn fowdada iyo ashwaaciga sidaan sheegay ay u shaqeeyo iska rabaa jiro kuwaasna haddee shaqadoodii haystaan taadan xilligan gaarin waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed taariikhiyan aan ka dabageeyo meelaha qaarkood oo ay maanta ay dhul ahaan ay ugu nool yihiin oo qubuuro ahaan jiray masjidka isbahaysiga qubuuru ahaan jiray meesha la yiraahdo maaragta if iyo aakhiro waxay ahaan jirtay maxaa la dhihi jiray qubuuro ahaan jiray tarabuunkan aada u jeedo qubuuru ahaan jiray masaalix caama ayaa loo baneeyey maanta waa lagu tukanayaa masaajidka isbahaysiga masaalixda caamka ah waqtigaas loo baneeyey waxaa loo cuskaday in sharcigu uu ogol yahay oo kuwaasi weliba waqti oo foga lagu aasay oo markaasi laga yaabo in dowladnimadu ay markaas bilaabanayso laakiin kuwaani dhul dowladdu leedahay oo si ashwaaciya loogu maaragtaa sida culimadu ay sharaxday loogu duugu ahaa marka waxaa hadda kusoo beegay waxay tahay naga waxaan rabnaa inaan ciidankeena badda dhisano dhul oo hadda ku filan oo magaalada Muqdisho ku yaalana markaan daydaynay dhulka ugu haboon kan u ahaa oo iyagana ay degan yihiin ciidanka badda waxaad og la socotaa waxaa xaruun u ah qeyb ka mid ah meesha hadda laga hadlayo ayaa xaruun hadday degan yihiin haddii ay helaan dhulka dhinaciisa ku fidaayo marka laga soo bilaabo albaabka ilaa iyo derbiga jaalaha meesha ku dhammaanayo waad aragteen aan umalaynaa oo hadda kan hadda la dhisay maana kii ka horeeyay ciidanka badda degan hadduu xafiis u yahay hadduu xaruun u yahay hadduu ku shaqeeyo hadduu degay haddii dhulkan uu helo oo uu dhammaystiran wuxuu ku qaban karaa tababaradiisa wuxuu ku shaqeyn karaa waxyaabaha uu u baahan yahay oo tirada badan uu ku qabsan karaa doomihiisu ku xiran karaa
waad aragtay dekedda doomiyey doomihii yar yaraay noo cilin laada deked kooban aan qabnaa marka doomihiisu ku xiran kara shaqooyinkiisu ka qabsan kara meel asaga u gaar ah howlihiisu ku qabsan karo magaaladana ku yaalo berri macquul ahna ah wax uga haboon hadda aanan jirin ayay ayaa stage ku hore oo hadda maanta aan joogno mustaqbalka markuu dhismo ciidankeenii badda oo maraakiibtiisa waaweyn ay yimaadaan sida hadda aan qorsheynayno wuxuu guuri doonaa gobollo iyo meelo waaweyn uu guuri doonaa laakiin baahida hadda iyo resoursiga aan hadda haysano wuxuu ku filan yahay dhulka intaan leeg marka waxaan rajaynaynaa in mar dhow uu shacabka soomaaliyeed arkaan waxa shacabka soomaaliyeed lagu kicinayo ugu badan waxa waaye in dangaara loo isticmaalayo annaga dhulkaas oo koonfur galbeed afmaayga arbaayeeba kooyaas alla arbacayadaaba iska imaanayso haddii oo dangaara lagu qaban doono bilaha soo socdaga arki doonaa annagana waa joognaa haddii nool naho nafta qabno dadka sheegayo in dangaara laga dhigaayna waa joogaan oo siyaasad ka dhex raadinayo dadkaasi qaar ka mid a oo siyaasiyiinta oo maanta aan boostyadooda akhristay oo ra-iisul wasaariyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal dalabay gudbisteen xukuumaddii xukuumaddan ka horeysay madaxweyne farmaajo dalabay culimada soomaaliyeed u gudbiyeen waxay sheegeen ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culimadu ay u sharaxdo ummadda soomaaliyeed loo fatwoodo culimada soomaaliyeed way weydiis waxa meesha lagu qabanayo waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa deegaanaan ka dhisay markhaati ay leedahay soomaali badanaa og oo maanta noo oo hebel hebel la dhihi karaa og culimadu way diiday waxay yidhaahdeen annaga dana khaasa uma fatwoonayno in qubuurahaas loo faago maantana ilintii xaaskaa ka socoto iyagoo siyaasiyiin iska dhigaayo oo dhahaayo shacabka soomaaliyeedan aan qubuurahooda la faagayaa dhahaayo anima kuwaasi marka waxaan dhihi karaa keliya hal shay aan dhihi karaa horta taariikhdiinii iyo wixii hore dhulkaas uga soo tiraahdeen iyo waxaad ka qorteen oo qoran oo yaal horta soo arka markaa kadib ayaa dowladda hadda oo masaalix caama kuga shaqaynayso aada eedeenteeda idin furnaan doontaa iyagu markaas maba qarinba way sheegeen dan khaasa oo hoteela inay ka dhisaayaan ay sheegeen dadkii ay weydiisteen oo ay u fatwoonayeen kama qarin kambaniyadii markaasi la siiyeyn waa joogaan ashkhaastii weliba gaar ahaan maaragtaa ay loo qoray qaar ka mid a oo waraaqo la siiyeyn waa nool yihiin waa joogaan marka iyaga waabaodii waa cadeen waa wax brivatay ahayd annaga annagaa soo taagan oo niri ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidanka qaar ahaan ciidankiis baddaa isticmaalaya shacabka soomaaliyeed marka hal shay oo aan u cadeynaynaa jirto kalsoonida ay maaragta kalsooni darada ay qabi karaan waxay u noqon doontaa markii oo tallaabada ugu horeyso oo meeshaas marka la nadiifiyo la qaado ay arkaan waxaa i leedahay wax mustaxiila sheeg aniga dadka riyadooda ma dhexgeli karo quluubtoodana ma dhexgeli karo annaga practically derbigana waa ku dhiijinay dhulku inay dhul wasaaradda gaashaandhigga soomaaliyeed ay leedahay uu yahay dhul caama uu yahay culimada soomaaliyeedna annaga nooma hor kacayso inaan annaga wax brivata ka shaqeyno culimadii shalay diiday ayay ahaayeen culimada shalay meeshaasi arintaasi sharxaysay khayr allah siiyo diiniyan iyo aqliyan iyo waxa aan annaga u sheegayno iyo waxaan ka shaqeynayno qanaaco ay ku qabaan ayay nagula maaragtaa nagula duuleen berina iyagaa nooloo joogi doona hadday naf qabaan ummadda soomaaliyeed wixii aan kula ballanay waxaan ahayn la imaan mayno hadda ka horna wax ummadda soomaaliyeed aan kula ballanno la nimid ma jirto way qaadatay dowladdu shalayna gudoomiyaha gudoomiye kuxigeenka gobolka banaadir wuu cadeeyey qof allaalo qofkaan awoodin beledyada ayaa u rarayso meeshuu rabo u geynayso gaadiid siinayso qodistu kala shaqaynayso wax walba la qabanayso qofkii awooda oo asaga shaqsiyan awooda inuu wixiisa qabsado meeshuu asaga jecel yahay geesto kaasna asagaa qabsanaya shalayna meesha waa lagu cadeeyey beledyadu meeshay joogtaa maxaa la dhihi jiray maamulka gobolka banaadir meeshuu joogaa xaruunuu ku leeyahay dadkaanan tabar u haynin dhammaantooda iyadaa rarayso wax mas-uuliyad oo ka saaran shacabka soomaaliyeed ma lahan waa kala shaqaynaysaa si free ah volunteer ayay ugala shaqaynaysaa arrintaas waa waxaan kuu sheegaay waxaa caado ka dhigtay in adoo nooloo soo taagan oo hebel ah lagu yidhaahdo hebel hebel ma ah si loo helo dood siyaasadeed iyo qaylo siyaasadeed iyo buuq siyaasadeed loo helo meeshaasi wax lacag isweydiina kama dhicin kamana dhacayso
qofkii iskiisa asaga uu yiraahdo anaa qabsanaayo lacagteedana waan haystaa xamaaliya linka waxa uu qoday lahayn u yeeranaaya hawsheeda qabsanaaya procedure uu leeyahay waa maraya haduu lacag iska bixina asaga go'aankiisa waa laakiin qof oo ku qasban inuu lacag bixiyo oo meeshaas tagay ma jiro pokiir hadu aniga wax ma heesto waa maxal dhigani anigu ma rabo in aaniga rarto dawladda inay rartaan raba dawladda diyaar u tahay ba maamulka banaadiraan diyaar wa qofkii oo meeshaas meed ugu jiraan tijaabin karo laakiin dadka oo quuta maxal dhigi jiray dacaayada quuta oo mashaariicda ka dhaxreediya oo mucaaradnimada ka dhaxreediya kuwaasa dadka noocaas oo kala inta adeegsada yiraahda lacag aan ka qaaday dhah qaar maanta qoraayay wasiirku wuxuu amray cusbitaal hebelna in uu laga raro meedadka meel hebelna laga raro uu amray qaar dhaha wax kalena waa maqlay oo ka sii xun laakiin dad ay shaqadoodu tahay anaga marka waxaas oo la sheegsheegayo oo laga qaylinayo anaga micnanoogu ma fadhiyo waxa micnanoogu fadhiyo waxay tahay anaga shacabkeeni aan mas-uul kana waxaan mas-uuliyadda ayaa u dhaaranay shacabkeeni waa wax walba oo masaalixdooda ku jirto oo aan u aragno maanta inay fuli karaan oo la fuliyo ayaan fulinaynaa ciidankaasi inaan dhisno ciidanka badda soomaaliya inaan dhisnaan ku qasbanna maanta duruufaha taagan shacabka soomaaliya waa ka dheregsan yihiin in badda maalin walba lasoo damcaayo wax walba oo wax loogu raadinayo oo loogu hagaajinayo oo awooddooda lagu dhisayaana ka shaqaynaynaa dhul allaale dhulkay leeyihiinna iyagaa iskale waan isticmaalayaa wixii shareecadu islaamka iyo diinteena suuban noo diidayso iyo dhaqankeena suuban noo diidayna ma samaynayn wixii kasoo hara oo masaalix guud ahna inaan ka shaqaynan qasban keligeenan kama soo shaqaynin horteena looga soo shaqeeyey dowladad dhan oo islaamka kasoo shaqeeyey noocay rabaan ha ahaadaano dowladihii khilaafad ha ahaadaano dowladaha hadda noonool oo muslimiinta ha noqdaano kuwa anaga aan anaga horeeyeyoo dowladii dhexe ha noqoto waxa dhan waa laga shaqeeyey in meelihii loo baahdo oo qubuura ah oo aanan ku habooneyn waqtigaasi danaguu loo isticmaalayo in la raro meel kale la geeyo waana soo isticmaalay waana laga soo shaqeeyey bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo.